mashaxna badi laba kun sagaal iyo tobanka ayaan ahayn, waxaana isu kaana keenay mar haddii guushee raacday madaxweyne Sayid Cabdulaahi Dini inaan marka hore u hambalyeyno kuna garab istaagno madaxtinimada ku guuleystay ee madaxweyne Puntland. Mar haddaan murashaxnahayna inaanan dalka ka tegin, dalku waa dalkanagii, inaanu wixii talaa aan ku biirin karo dowladda cusub aan ku biirino, inaanu shacabka Puntlandna wixii aan tala usoo jeedin karo usoo jeedino, sidii u xaqiijin lahayn midnimadooda, wadajirkooda iyo sugidda amnigooda. Dowladdana garab istaagaan, gacanna siiyaan. Taladanooda intaas ay ku saabsanayd, waana waajib mid nagu ah, waajib haddii aan murashaxiintii laga guuleystay, mid waajib nagu ah inaanan ka caroonin dalka, aanu aamino ilaahay taladiisan saarano, ilaahayna aamino qofkii kusoo baxayna oo madaxweyne cusub maantana, inaan u hambalyeyno, garab istaagno, lana shaqeyno ayaa taladanoodu ahayd.